ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qarax miina ah lagu leeyahay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooy gaar ahaan duuleedka magaalada Afgooy sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu maanta ka dhacay duuleedka degmada Afgooy ee gobolka Shabeelaha Hoose waxana ka dhashay qasaaro kala duwan qaraxa ayaa lala beegsaday mootada labada lug leh ee feekonta oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka timid tuulada Mareerey kuna wajahnay degmada Afgooy xilli ay maraysay inta u dhaxaysa tuulada Mareerey iyo degmada Afgooy qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo mootada saarnaa oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu culus yahay kuwaas oo la keenay isbitaalka degmada Afgooy ee gobolka Shabeelaha Hoose si loogu dawiibo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku baxay halka qaraxa uu ka dhacay iyagoo ka sameeyey howlgallo baaritaano balse la sheegay inaysan cidna ku qaban howlgalkaasi dhowr jeer ayaa wadada u dhaxaysa tuulada Mareerey iyo degmada Afgooy ee gobolka Shabeelaha Hoose waxaa ka dhacay qaraxyo xoogan oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya Maxamed Xasan Yuusuf Somali Cable magaalada Muqdisho